ninka taagan horta la sheegayani waa cidaan garanaynin. Magacaygu waa Daawud Cabdiberiye. Waxaan ahay nin magaalada Limoyo ku dhashay, Dadaab ku koray, iskuulka sideedaad Dadaab uga soo baxay, Garissa High School ka baxay, college tacliin soo sameeyay, macalinimo ku soo noqday, dhowr meelna ma aragta macalin ka noqday, Sanguur baan ka noqday, 3 sano joogay iskuulka Garissa High School. Waxaan joogay 13 sano oo 4 ka mid ah maaragta maamulka ka mid ahaa. Magaalada Dheertu oo maaragtay reabgaaba ay u nasab sheegtaane iskuulka maaragtay aada u weyn oo ku yaallo, ninkii u horreeyay furaan ahay Dheertu Girls oo maaragtay bilaabay, dhowr maaragtay NGO-na waan ka soo shaqeeyey, oo dambesna Garissa County Government baan maaragtay la shaqeeyey oo countyda horaan la bilowday. Department maaragtay aada ugu muhiimsaneed countyda Nadiif baan maamulo ka ahaa, haddana tan waan la shaqeeyaa weli. Ninka horta positionka raadinaya waa ninkaas. Intaan maamul ku soo jirana dad un baan maamulay, ummad baan maamulay. Wax dhib aan maaragtay aan kala kulmana ma laha. Arrinta keli oo maybe liiga sheegan karo waxa waaye cunug baad beri iga soo fiijisa, eeqa kaloo galana ma laha. Inta maamul aan soo marane anuu li jecel yahay oo maaragtay maamulkayga la jecel yahay baan u malayn inaan meesha ka soo tagay. Markaan qiimeeyo aarada dadkii maaragtay aan la shaqeynayay, marka waxaan maaragtay raacayaa codsigii odayaasheyda buddayaasheyda ay soo jeediyeen inaad maaragtay codsigayna aada consider garaysiin ood maaragtay tixgelisiin. Muumin Xasan waa inay laga wada faa'iidaysto. Dhowr jeer baad maaragtay aan igu soo dhisnay sidii maaragtay dadka taariikhda garanaya ay ka warrameen. Marka inay 5 toosana nuula fiiriyo, 5 toos kale cidda kale lagu fiiriyo, bal iniga waa madax kuusan tihiina 10 baad gasheena, bal 5 toos oo nagu fiiriya horta kuwiini oo maaragtay inaga soo qaadeen inaan ka maamul wanaagsanaana la arkaa oo inagoona liiga codsanin aada 5 toos kale nagu dirtiine, oo horta 5 toos u hore nagu fiiriya Abdulaahira. Haddaad tixgelisiin Muumin Xasanimadana, faa'iidadeeda way fara badantay. Inaad gob tihiin bay tusi, inaad maaragtay wax quuri kartiin bay tusi, midnimadii bay tusi, tusaale kale u noqoni maaragtay reerihii kale. Marka inay arrintaa la fiiriyo oo maaragtay nagula daya ayaan maaragtay yaan codsanaynaa. Marka hadalkayga ma sii badinayay, intaasaan maaragtay ku soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rajo wanaagsanna waan iga sugana insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.